waxaan leenahay suuqa waaheen yaanu noqonin kontaraadadii hore ee dawladdu gacanta ku haysay ee ay fashilmayay marka saalo gacanta looga qaado anagu waanu ognahay in ay lacag isku haystaan mudanayaasha golaha deegaanka maayirka maayirku xigeenka dhamaantood inta golaha deegaanka iyo hawlihiisa shirkadahan wax lagu qarsanayna Soomaaliland ma aha markii ugu horeysay ku soo noqnoqdaan in badan baynu aragnay shirkad wax dhistay koob biyo balaarinta ka mid ah caasimadda ka sameeyay biyo balaarinta ceelasha qaar baanay biyaba ka soo bixin anaga dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hawlaha guudba anaga waa isku kaayamid gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee ucid ee gobolka Maroodi Jeex Nuur Maxamed Xaamid ayaa ka hadlay cabashada ka taagan dhismaha suuqa waaheen taasoo uu fariin u diray dawladda hoose iyo wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waxaana uu sheegay inay hore ugu dhisaan dadka masaakiinta oo roobku ku helayo cidlada waxaa la soconaa inay maalmihii ugu dambeeyay isku jawaabayeen oo ay midba daraf uga hadlayay qaar ka mid ah xildhibaanada ama mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda hawlaha guud iyagoo xildhibaanada golaha deegaanka iyagu hadlay oo iyagu sheegay in shirkad gaar ah loo dhiibay oo ajaaniba loo dhiibay dhismihii suuqa waaheen ee gubtay ee sariibadii ay ku ganacsayeen dadka danyartii waxaan la soconaa in la bilaabay dhismayaashii gaarka loo lahaa oo shirkado kala duwan loo dhiibay oo ay dhismahoodu socdaan laakiin waxaan weli la bilaabin sariibadii iyo meeshii ay ku ganacsanayeen dadka masaakiinta ah ee dhulka dawladda degan ee guryihii dawladda ku jiray waxaan halkan fariin uga dirayaa dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda hawlaha guud waxaan leeyahay anagu mucaarid baan u nahay anagu xisbiga u cid baan ahay waxaanu anagu mar walba markhaati uga nahay wixii loo qabanayo dadka danyarta ah ee suuqa ku ganacsanaya ee weliba dhulka dawladda ku jira ee ku ganacsanaya sidaa daraaddeed anaga dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hawlaha guudba anaga waa isku kaayamid waxay maalmihii ugu dambeysay isku haysteen cidda loo dhiibay kontaraaga oo midiba daraf u ka hadlayay oo u lahaa hebel baa loo dhiibay hebel baa loo dhiibay waxaan u sheegayaa dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa ay isku haystaan waa isla dawladdii weeyaan waxa ay isku haystaan waa lacag weeyaan marka kontaraag la qaato ee shirkad wax loo dhiibo nin walba shirkadda waxba ugu jira profit baa ugu jira gaara profitka ugu jira lacagtiisu eegaya kuwa mudanayaasha golaha deegaankuna shirkad bay dabada ku hayaan ay lacag ku leeyihiin ay ka qaadanayaan kuwa hawlaha guudna lacag bay ku leeyihiin shirkadahan ajaanibka ah ee jeebka lagu watay ee aan cid la xisaabtamaysa hadhow toole aanay jirin annagu waxaan leenahay labadiinaba waxa tihiin daciddii mas-uuliyadda u ahayd dadka masaakiinta ee waran dooxa iyo bannaanada waran ee aad midba meel geyseen waxaanu doonaynaa annaga noo muhiima in si dhaqso ah loogu dhiso sariibadii iyo meeshii ay hooyooyinkaasi ku ganacsanayeen maadaama ay meeshii muhiim noo tahay annagu waanu ognahay in ay lacag isku haystaan mudanayaasha golaha deegaanka maayirka maayirku xigeenka dhammaantood inta golaha deegaanka iyo hawlihii guud labadiinaba waxaad mas-uul shacabka uga tihiin inaad hawshii degdeg u qabataan annaga waxaana khuseeya haddii aan nahay mucaaridka in loo qabto dadka masaakiinta ee roobka ku da'ayo imika dad baa dooxa Hargeysa ku ganacsada roobba maalin walba inagu da'a roobka inagu da'a wuxuu keenaa in mar walba aanay shaqaysan karin dadkii maadaama aanay dadkii masaakiinta shaqaysan karin waxaan doonaynaa anagu ka mucaarid ahaan in hore loo bilaabo sariibadii waxaad isku haysataanna waanu ognahay lacag yar baad isku haysataan waxaa jira shirkado badan oo ajaaniba oo Soomaaliland wax ka dhisay shirkadda haddii aanay dawlad adagi ka dambeynin oo ay shirkadiina ajaanib tahay waxay kalifaysaa in cid lala xisaabtamo ay weydo waxaad arkaysay muddooyinkii u dambeeyay ee roobku da'ayeen bariishyo fara badan oo bariishadii barbara koridorkee la dhisay oo dib u keenay dayacaad ama u keenay inay burburaan ama daadku waxyeelo muhiimaddu waxa weeyaan haddii aanu muwaadinkii ama qofkii mas-uulka ka ahaa aanu ka naxayn shilinkii loo dhiibay horta wixii waxay ku dambaynayaanuun inay hadhow toole aanay waxba ka dambaynin maadaama aanay waxba ka dambayninna waxa weeyi waa la musuqmaasuqay shirkadahan wax lagu qarsanayana Soomaaliland ma aha markii ugu horeysay ku soo noqnoqdaan in badan baynu aragnay shirkad wax dhistay koob biyo balaarinta ka mid ah caasimadda ka sameeyay biyo balaarinta ceelasha qaar baanay biyaba ka soo bixin ba meelaha qaar baa shirkadihii beebka dhigay dhigay beebka Hargeysa biyo qaybinta
waxay sameeyeen inay ka caamba shirkadihii shirkadii kacday loo raacay wayhi lacag dambe galeysa meeshii kharash dambe galaya waxaan leenahay suuqa waaheen yaanu noqonin kontaraadadii hore ee dawladdu gacanta ku haysay ee ay fashilmayay markasta loo gacanta looga qaado anaga dawladda hoose iyo dawladda dhexeba waa isku kaayam waxaanu naqaanaa in dadka degdeg loogu dhiso oo degdeg meel loo dejiyo oo aanay roobka iyo saameynta ay dhaqaale hoogi u dib u soo noqdo oo loo dhiso ma anagu naqaanaa maadaama ay golihii deegaankuna gooni u hadlayaan hawlihii gudna gooni u hadlayaan oo ay qodobka isku haystaana u yahay masaakiin uma danaynayaan wax miskiin la idhaahdo ama dadka shaqeysanaya uma danaynayaan nin walba wuxuu eryanaya shirkadu dabada ku hayo isagu soo horaysiisanaya war waxaan u leenahay anagu mucaarid baan u nahay inta waan idin eegaynaa waxaanu idin leenahay war ummada hore wax ugu dhisa wax tayaalana u dhisa ummada shacabka ana ka xishooda oo idinkoo dawladdii oo de mas'uuliyad idin saaran tahay qaadan ba la soo urri waxaan ummad badan ba wax ku darsatay maadaama ummad badan wax ku darsatay waxa loo baahan yahay in loo qabto sidii ummad wax ugu darsatay loogu qabto oo wax tayaala loo dhiso wax tayaalana muhiima hooyooyinka ku ganacsanaya suuqana waxaan leeyahay qof walowba booskaaga ilaasho muhiimadu waa inaad booskaagii ilaashato واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا